كل يوم نكتب دا وضيال وما نركّل أي برنامج كأنه فرق <applause> ميتة ورّكة وربحان سيد عالم كويدل qodobada dawad ee ad ku maqli doontaan wararka wacaalahadhinac duaansyeda eegaankagan caalamka dha waxaa kamid a imaaraadka oo dalab horle usoo jeediyey dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo liis dad ay doonayeen in laga saaro dowladda iyo golaha wasiirada oo la sheegay inay u gudbiyeen iyadoo ay muuqatay in iskutaga imaaraadka carabtu ay bilaabeen durbabo meerinta go-aamada masiiriga ah ee wadanka soomaaliya qodobada kale dabad e ad ku maqli doontaan wararka waaalahadhinac dusyda waxaa kamid a qorshaha hal qof iyo hal cod ee soomaaliya iyo hanaanka uuu dhici doono suurtagal ma tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa arrintaasi isaguna ka dhawaajinaya qodobada kale dawad aed ku maqli doontaan wararka wacalahadhinaca adunasiyada waxaa kamid a madaxweynaha ruushka oo ku dhawaaqay inay isticmaalayaan nukliyarka hadii ay dalalka reer galbeedku ay jooji waayaan hanaanka foosha xun ay sii wadaan sidoo kale waxaan idii hayaa wadamada shiinaha iyo ruushka oo heshiisyadii ugu ballaadhnaa gaaday isla markaan bayaanka ay soo saareen uga digay wadamada isballaadhinta wadee reer galbeedka iyo warbixino kale

waa maxay sababta dhabta maraykanku ku diidan yahay isaguna inuu dagaalka ukraine istaago iyadana waxaa soo baxay xogo waaweyn oo ku aadan in maraykanka uusan haba yaraati dook u haynin dooneyna inuu istaago dagaalkaasi sidaas waxaa ku eedeynaya hogaamiyaal kamid a caalamka kuugu awooda badan nato iyaduona isku diyaarinaysa in ay ishubeyntii ugu ballaadhneyd ay sameyso kuna baaqday kordhinta miisaaniyada ciidamada iyo agabka military iyadoo ay sheegaysa in ay tani tahay dagaalka weyn ee soo socda qodobadaasiio kuwo kale aad ka maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyada waa laba iyo labaatankii bishii maarso waa labaatan labaatan iyo saddex waa maaliadawashana qiimaha leh dabcan arbacaa rabadaan krim caawa hadiiba idmo ayaa markaas si bilaabsa ramadant maadaama sodonkii bisha shacbaan maanta buxsantay sida ay sheegayaanwdamdaaku biaablrmaan wadamada caalamislaami ayaa goorsii horeysa ku dhawaaqay inay buuxinayaan sodonka bisha kadib markii la sheegay ingbibae eeaanarag aa sidaas daraadeedna caawa ayaa bisha ramadaan labilaabaya iyadoo maalinta khamiista a ee beri ay noqon doonto kolkaasi maalinta u horeysay bisha barokeysan ramadaan wadamada dhowro oo ka mid a kuwa caalam islaami oo kamid yaha wadanka sacuudiga ayaa sheegay in la dhammaystiray soddonka bisha shacbaad waxayna sheegeen in sidaa daraadeed la soomi doono maalinta beri ah ayna noqon doonto rumadaan in ay khamiista bilaabatay waxaana la sheegay in muslimiinta dunida oo dhan cid soo sheegtay oo aragtida bishaasi aysan jirin sidaa daraadeedna lasii wadi doono hanaanka markaasi maalinta beri ah inay noqoto kooda bisha ramadaan loo cogay shirkadda amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geeyiga iyo weliba caalamka ka faa-iideyso adeegyada amal group waaxda dhinaca maraykanka u qaabilsan caafimaadka ee loo yaqaano c d c ayaa iyadana sheegtay in xanuunka fangal dhinaca xanuunka markaasi keena dadkaana ku rida cuncunka iyo barabaraha uu soo badanayo iyagoo sheegay in ilaha deerta laxakamey le ay xanuunkaas dawadiisana si fiican loo haynin waxayna sheegeen in ilaayo sanadkii labaatan labaatan yo ko ay u geeriyoodeen dad gaaraya ayihahdee ilaayo kun iyo afar boqol iyo todobaatan iyo ko ruux sidaa ay sheegaysay

ay aada u dareero karo xanuunkaasi <muchas> qaarkoodna uu dhimasho ku keeni karo warbixin baaritaana o sirdoon oo ay heshay h m t v ayaa xaqiijinaysaa in dowladda dalkaisku taga imaaraadka carabta ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ay ka dalbatay in uu buriyo qaar kamid a xubno loo tirinayo iyal in ururada islaamiga ay ka tirsanaayeen warbixin ay siiyeenna warbaahinta h m t v makledulmaasiin ayaa la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud isku taga imaaraadka carabta ay ku wargeliyeen inaan lagula shaqee karin qaar kamida golihiisa wasiirada iyo rag lagu tilmaamay inay wadaada yihiin kuwaasoo la sheegay in liiskooda ay ku jiraan qaar ka mid a ururka ikhwaan moslimiin iyo sidoo kale wax loogu sheegay xubnaha hore ga tirsanaa jiray al-shabaab inkasta oo aan xubnaha lasku wada raacsaneyn magacyadooda ayaa dadka qaarkood waaysheegayaanin xataa ra-iisal wasaare xamse cabdi barre uu kamid yahay dadka aysan ku kalsoonayn dalka iskutaga imaaraadka carabta oo ay ku tilmaameen inuu yahay wadaadka warqab uuna ka mid yahay

o dowlada lagu dhexaarkay wararka ayaa sheegaya in dalka isku taga imaaraadka carabta ay sheegeen in xubno ilaha darte jiran ka noqonin wadaadnimadooda sidaa daraadeedna dalalka masar iyo isku taga imaaraadka carabta isku daaban aysan raali ka ahayn kasiimadahashaha xubnahaasi ee xukuumada xasan sheh maxamuud wararka ayaa waay sidoo kale xaqiijinayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud berihii ugu dambeeya oo dhan uu la kulmayo dalabaado kaladudwan oo ka imana dalka iskutaga imaaraadka carabta iskutaga ayaala sheegay inay doonayan maradka carabta inay qabsadaan heebo dhowr ah oo soomaaliya ku yaala kuwaasoo kamid a aya

عربته أو يكشرته هنا يدلان قفقة يدونا روح كسب تحصل الشقي إربع إيه ربع كنا هدرت الجينين يا الشقي أهم بإني هذا الجين هذا يا قرني ماذا شرفات يتنقب النيميت الصومالي يضو أي بين إني صدق كلا يسيس على شركة ذا تبي على الشقي كل هاي قار كم ده على wararka ay heleyso hh m t v ayaa sheegaya in d b wall ay lacag ku bixisay dagaalka ugu dameeya laascaanood iyadoo la sheegay inay dhaqaale xooggan uu ka helay madaxweynaha maamulka somalilan musabiix cabdi taasoo ka dhigan ayaa layihi in ay dhibaatooyinka xoogan qeyb ka tahay

oo xubin ayagunaha iyo waliba maxamed xasan idris xubnaha gudiga ayaa waxaa ansixiyay golaha shacaba dowlaa federal soomalia iyo aala golaha sare kadib markii xukuumaorsia soo jeedisay haeyeee harciyada kale aanla horkeenin ayaaway kamiyiin tan kusaaaau mardcarabheiiskgudona baarlamank madaxweynh ayaa tilmaamay in xubnaha gudoonka gudiga iyo khibrada ay aqoontadrogsa leeyiiin arimaha dastuurka iyo caqabadaha ku xeean ee dowlanimada soomaalia wuxuna xusay muhiimadaay dhamaystirka dastuurka u leedahay